madaxweynaha wuxuu yidhi garanwaaga gurigiina ka saara, weliba arrintaas gabdhaha hormuud ka ah. Waxaa muuqata caawa yaaqshid inaan saacaddan joogno oo yaaqshid saacaddan ku dabaaldegayno oon isugu mahad celinayno. Waxaa muuqanaysa hididiilo aad weyn, waxaa muuqanaysa in khawaarijta ay ka baxday quluubteenna. Kaws intaadan guriga ka bixin ka hor, intaadan guriga aya ka bixinin, horta waxaa la rabaa qalbigaaga, maankaaga iyo qalbigaaga inaad ka bixiso khawaarijta. Laakiin hadday qalbiga kaa degan yihiin oy maankaaga degan yihiin ood laba mid un ku degan yihiin, ama cabsi aada cabsanaysay ku dhex degan yihiin, oo waxaad is leedahay malaha wuu ku arkaaba, meel walba waa laga arkaa, ha isdhaqaajinin, ha hadlin, waad cabsanaysaa, ama waxoogaa lix jeclaaba ka haysa khawaarijta. Marka waxaan leeyahay haddaan rabno inaan khawaarijta iska sifayno Soomaaliya, intaynan guryaha nooga bixidhin, horta quluubteenaa ka saar, qalbiga ka saar nimankaas, cabsidooda iska saar, jacaylkooda iska saar, diin inay tuhun ah inay diin leeyihiin. Waxaan filayaa inaan taas waahro kusoo kala bogsanay, culimadeenni baa caddaysay. Khawaarij baa lagu tilmaamay, khawaarijna waa la sheegay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa ayaan leh nasiib leh qofkii ama ay dilaan ama isagu dilaan. Marka maadaama sidaas la yiri, dee waxay la tahay waa fursad, way caddahay marka dooda ah nimankani masaxbaa, masaxan yihiin, qur-aankoodii akhrinayaan, way tukanayaan. Doodaasi waxaan filayaa culimadeenna soo afjaray. Sideedabana dee ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddii ay wax inagu qasnaayeen culimada caddaysay, marka waa in warkooda la qaato, sidaasay wax ku dhammaadeen. Sharciga mowqifkiisu waa sidaa, mar hadday sidaas tahay, nimankaas shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war quluubtiinna iyo maskaxdiinna horta ka saara oo ka xorooba intaydan guryaha ka bixin. Markaad qofka guriga qalbigaaga uu ka baxo oo cabsidiisu ka baxdo oo jacaylkiisu ka baxo, ayay sahlan tahay inaad iska celiso. Laakiin hadduu qalbigaaga degan yahay, guriga kama bixin kartid, suurtagal maaha. Way socotaa magaaladan, waxaad moodaa in shaydaankii ka kacay, waxaad moodaa in qalbigii in badan oo ka mida reer Muqdisho ay ka baxeen khawaarijtu, ay ka xoroobeen cabsidii, ay ka xoroobeen inay wax uun sokeeye nimaha inay u qabaan, inay ka xoroobeen. Sokeeye ma leh, seedid ma leh, xigaalo ma leh, xishood ma leh, ixtiraam ma leh. Mar hadday qofka caqiidadu ka qalloocato sidiisaba, caqiidadu mar ka qalloocato qofku sidiisaba, waxa waaye waraabaha ka roon oo ka caqli roon, waa bamba qarxaysoo meel fadhida. Saa darteed wiilkaaga ma aha, gabadhaada ma aha, in adeerkaa ma aha, in abtigaa ma aha, waxba kuma aha, deriskaagii ma aha, waxba kuma aha, waa cadow soo qabo, iska celi. Qoladaas marka waxaan oran lahaa, intaasan ka oran lahaa, Soomaaliya dawadeedu waa midnimo, waa walaalnimo, waa iskaashi. Sheekh Yuusuf Baash hees buuba inoogu qaaday, horay loo qaaday, oo runtii xikmad aada u weyna oo ah haddii aynaan istaakulin tabar yeelan mayn. Meel kastaba tag, wax kastaba ka bilow, guul ummadeed waxay ka bilaabataa midnimo. Cid meel kale ka bilaabi karta ma jirto. Haddaad rabto inaad dhaqaale dhisato, midnimaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad amni dhisato, midnimaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad arrimo bulsho hagaajiso, midnimaad u baahan tahay. Wax kasta oo wanaagsan waxay ka bilaabataa midnimo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa midnimo, ayaan ugu yeeraynaa.
عربنا إن المكلمة إسكجعل إنه وجه الله بعد الديال كم إن شاء الله بلابنا الجهاد كلوجة سهر جد خوارج ده سيدان كي هرا وقوم بدونه إن كنا وقوم بدون عربنا بشارو بشارو إنه وقت جوابي نبهي ده معمشينا وعن وقوم بشاري إن إنا إي بي أس موبايل بنجنا بلوجة سكر ريا ديك عصوب أديك عصوب إن سكر إنه واحد كم ده لوكال بنك ترانسفير أديك إن وحكو سهل إن سيفوز أديك تجعل عقب ودري كرتيد رم أم بنكي ده دلكا أديك استعمال تلفون كاي جانتها International Bank Transfers adeegan waxa ku sahlan inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta Mobile Money Transfers adeegan waxa ku sahlan inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money, and Telkom IBAN information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tagin xarumaha bangiga IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsisiinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguna soo diri karo lacag kala duwan facility information adeeggan waxa uu ku sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking ku dooro sahlanaan degdegsiimo iyo ammaano kala soo dag Google Play ama App Store ku xirno IBS Bank